بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي هلكن وبرت يوتيوب مدى شورارka qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaan haddii rabbi uu ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo cabsi culus wajahay ciidamada jabhadda Fano oo caasimadda Itoobiya ku dhow muwaadiniinta dalalka Mareykanka, England, Germany iyo dalal kale oo dhowr ah oo lagu wargeliyay inay isaga baxaan Itoobiya. xaalad culus oo laga dareemayo magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya iyo Itoobiya oo xilligan u muuqanaysa in ay cagta saartay wadadii burburka si gaar ah ayuu weegi doonaa. qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Laftagreen oo meel halis ah ka istaagay mowqifka Itoobiya. xaaladda koonfur galbeed oo waji kala yeelatay muxuu madaxweyne Laftagreen ka yiri alinta xildhibaanada koonfur galbeed ee mowqifkooda Itoobiya ka hadlay si gaar ah ayuu u falanqeyn doonaa haddii rabbi uu ka raali noqdo. qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya deegaanada Amxaarada. maanta waxaa ka dhacaya mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa. waxaa la soo warinayaa in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid in ka badan 7 saacadood si gaar ah u soconaya. waxaynu kuu soo gudbin doonaa guud ahaan khasaaraha la soo tibinayo ciidamada Itoobiya oo laga itaal roonaaday, jabhadda oo magaalooyin kale oo dhowr ah gacanta ku dhigtay. waynu eegi doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warka aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah idinkugu soo gudbin doonaa haddii rabbi uu ka raali noqdo. balse daawaday aan ku xasuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee bartan YouTube in aad subscribe dhahdo oo aadan hilmaamin si aad mar waliba u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbino. balse ugu horeyn haddii aynu ku bilowno dagaalada culus ee xilligani laga soo tabinayo gudaha dalka Itoobiya iyo sidaas oo kale ciidamada militariga Itoobiya oo deegaano dhowr ah dagaalo ka dhacay looga itaal roonaaday. deegaanada Amxaarada waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa inta kooxda Fano duurka ay markaasi ku jirtay. agagaarka halka lagu magacaabo Gondar waxaa kolonya gaadiid ah oo hub iyo raashin iyo ciidan waday jidka u galay ciidamada Fano. waxaana baraha bulshada lagu baahiyay muuqaalada gaadiid badan oo waaweyn ah kuwaas oo burburay isla markaasna laga dareemayo burbur xooggan. waxaana sidaas oo kale la arkayay kumanaan ka mid ah gaadiidkaas oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka jabhadda Fano iyaga oo sawirro iyo muuqaalo ka soo duubay. sidaas oo kale muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu baahiyay ayaa waxaa lagu arkayay ciidanka oo gaadiidkii saadka iyo rasaasta siday isla markaasna gacanta ku dhigay, sidaas oo kale sawiro ka soo qaaday. dhanka kale haddii aynu eegno xadka Suudaan waxaa toddobaadkani gudihiisa laga arkayay in markaasi ciidamo badan oo Itoobiyaan ah Fanona gacanta ay ku dhigtay, sidaas oo kalena halka kuwa kalena ay markaasi sii qulqulayeen. xadka Suudaan waxaa toddobaadkani ka socday dagaal markaasi guda ballaaran ah kaas oo markaasi fiday, waxaana isku farasaaray Fano iyo sidaas oo kale militariga Itoobiya. agagaarka halka lagu magacaabo Qalib dhanka markaasi Waldaya waxaa sidaas oo kale ka dhacay dagaal culus oo ilaa iyo xalay saq dhexe soo gaaray. waqooyiga Waldaya xitaa waxaa la soo tibinayaa in dagaaladu ay gaareen ciidamada Itoobiya, ayaana dagaaladii guud ahaan halkaasi ka dhacay si aad ah looga itaal roonaaday. haddaynu eegno dagaalada ka dhacaya dhanka Waldaya, afhayeen u hadlaya Fana waxa uu sheegay in jab culus ay gaarsiiyeen ciidanka militariga Itoobiya, sidaas oo kalena dagaalkaas hub iyo gaadiid ay markaasi kala wareegeen. haddii aynu markana eegno afhayeen u hadlaya Amxaarada ee markaasi Gondar waxa uu sheegay in dhowaan ay qabsan doonaan magaalada lagu magacaabo Gondar. waxa uuna sidaas oo kale xusay in qorshahoodu uu yahay in markaasi ay halkaasi ka dhisaan maamul u gaar ah. deegaanka Amxaarada waxaa weli markaasi si adag uga soconaya dagaalada culus, waxaana 4 jiha ka socda dagaalo iyo sidaas oo kale ololo kale oo dhowr ah oo lagu kicinayo dadka shacabka. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa xilligan u muuqda mid qalqal culus uu soo wajahayo marka loo eego dagaalada culus ee halkaasi ka soconayo. geesta kale ciidamada jabhadda Fano waxay sheegeen in ay kaabiga ku hayaan isla markaasna ay ku dhow yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. tan ayaa sidaas oo kale waxay cadeynaysaa isla markaasna muujinaysaa in muwaadiniin dhowr ah oo u dhashay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Germany iyo dalal kale oo dhowr ah lagu wargeliyay in ay isaga baxaan gudaha caasimadda dalka Itoobiya. dhammaan muwaadiniinta dalalka aynu soo tilmaamnay ayaa fariimo loo soo diray, waxaana lagu wargeliyay xaaladda Itoobiya xilligaani inay tahay mid cakiran isla markaasna ay isaga soo baxaan. geesta kale guud ahaan Addis Ababa waxaa istaagay waxbarashadii, waxaana la soo tibinayaa in xaaladdu ay tahay mid khatar ah. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ila ku dhow waxaa laga soo xigtay markani inuu wajahayo mid ka mid ah cabsiyadii ugu cuslaa taa oo ku aadan in jabhadu gudaha ay soo geli karto.
afhayeen u hadlayay jabhaddana waxa uu dhankiisa ku faanay in markaasi ay qabsan doonaan caasimadda taa oo ka dhigan inay ka itaal roonaanayaan markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilligan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu cuslaa marka loo eego dagaalada muddada soo jiitamayay. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhankiisa baaq dhowaan u diray waxa uu ku baaqay in marxaladaha Itoobiya gudaheeda ka taagan dib markaasi loo dhigo si wada hadal iyo wada xaajood la isugu imaado, balse tani waxay u muuqataa in jabhado ay qayb ka tahay Fano aysan hadalkaasi dhag jalaq u siin isla markaasna dagaalkooda ay wali sii wataan. markaynu eegno 48 saac aynu kasoo gudubnay dagaalada culus ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Itoobiya, xitaa markii la eego dhanka xadka Suudaan waxaa muuqanaysa in militariga Itoobiya militari ahaan looga awood roonaaday dagaalada, iyaga oo jabhadda ay soo bandhigaysay gaadiid hub iyo saad siday oo markaas gacanta lagu dhigay iyo ciidamo kale oo la socday. guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararka hadba ku soo kordha xaaladaha dalka Itoobiya inaga oo mar waliba halkan kuugu soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. sida aysan ku dhaafin xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira halkaas waxaan kugu wargelinayaa in markaasi boggeena aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si mar waliba aad u hesho isla markaasna aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka Itoobiya. markana aynu imaanno Koonfur Galbeed. madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen ayaa markaasi ka hadlay mowqifkiisa Itoobiya, xaaladda Koonfur Galbeedna ka hadalkiisa kadib waxa ay yeelatay weji kale. sidaas oo kale Cabdicasiis Laftagreen waxa uu ka hadlay arinta xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka hadlay qadiyadda Itoobiya iyo taageerida ay muujiyeen iyo hadalkii dhawaan ka soo yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagreen ayaa si adag arinkaas kaga hadlay, waxa uuna sheegay inuu aad kaga xun yahay hadaladii dhawaan ka soo yeeray caasimadda, taas oo ula jeedo xiisadda ka dhalatay taageeridii shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda ay u muujiyeen ciidanka Itoobiya. khilaafkan oo maalmo taagnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyana markaas sidaas oo kale xubno ka mid ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday ka hadleen ayaa waxa uu noqday mid markaasi cirka isku sii shareeray. ilaa iyo 25 xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu yiri waxaynu la mid yihiin 13 SYL waxayna la dareen noqdeen shacabkooda, ayuu yiri Cabdicasiis Xasan Laftagreen oo madal furan ka hadlayay. sidoo kale waxa uu baaqay shacabka Koonfur Galbeed ee ku nool dalka iyo dibadda midnimo iyo inay si wada jir ah u shaqeeyaan. waxa uu sidaas oo kale tilmaamay in qadiyadda Koonfur Galbeed markaas iyaga dhankooda ay si gaar ah kaga hadlayaan. hadalka Laftagreen ayaa imaanaya xilli xildhibaanada Koonfur Galbeed ay aqbaleen raaligelin ay ugu yimaadeen xubno ka mid ah xildhibaanada markaasi beelaha Hawiye, isaga oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed si gaar ahna dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka warkooda ay markaasi si xun u fasireen iyaga oo ka hadlay arintaas. sidaas oo kale waxay ka hadleen arrimo kale oo dhowr ah, waxaana muuqanaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ka maqnaa magaalada Baydhabo soo laabashadiisa kadib arintan uu ka hadlay ay noqotay mid xiisadda sare u sii qaaday. waxaa markaasi sidaas oo kale la soo tibinayaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan uu qorsheynayo arrimo la xiriira sida kulamo gaar ah uu la qaadan lahaa xildhibaanada ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagu kala hadlaya arrimo ay qayb ka tahay xiisadda markaasi Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen ayaa madasha uu ka hadlayay si gaar ah waxa uu kaga hadlay arinta taageerida Itoobiya, waxa uuna xusay arrimo ay qayb ka tahay in Koonfur Galbeed arrimaheeda gaarka ah iyadu markaas ay si gaar ah kaga hadlayso. guud ahaan daawada warkii waad kala socoteen madasha wararka waana inta waad ku mahadsantaan la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee bartan YouTube aan ku xasuusiyo in markaasi boggeena aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si mar waliba aad u hesho wararka warbixinada xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. noqo qofka ugu horeeya ee mar waliba hela